xogayaha xafiiska arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka soomaalida mudane junaydi xamse yuusuf iyo culimo kale uu hoggaaminayo ayaa maanta kulan ballaadhan oo wacyigelina la qaatay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan maamulka magaalada togo jaale. Kulankan wacyigelinta ayaa daaranaa isla markaasina bulshada la farayay sidii ay dhan uga soo wada jeesan lahaayeen wax kastoo amni darro ku keenaya shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka soomaalida iyo weliba magaalada wajaale. waxaana kulankan wacyigelinta ka soo qayb galay isla markaasina goobjoog ahaa maayirka maamulka magaalada togo jaale. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina shirka furay maayirka maamulka magaalada togo jaale mudane cabdicasiis, isla markaasina shacabka ku dhaqan maamulka magaalada togo jaale ugu baaqay inay dhan uga soo wada jeestaan wax kastoo amni darro ku keenaya deganaashaha iyo nabadda ka hana qaaday dowlad deegaanka soomaalida. Sida aad ogsoon tihiinna, deegaankeenna hadda dhinaca nabadgelyada hawlo yar oo waqti xaadirkan ku soo kordhay baa jira, oo ay ka mid yihiin niman magacii diinta ku shaqaysanaya oo xaqiiqiyan aan ahayn waxay diinteennu qabto aan ku dhaqmaynin oo ummadda dhibaataynaya, yaa isla markaana caqabad ku ah horumarkii ka socday deegaankeenna iyo dalkaba. Culammaduna waxay noogu yimaadeen hawshaasi diintu waxay ka qabto in ay halkani nooga sheegaan oo bulshadu arrintaasi ay ku baraarugsanaadaan oo ay ogaadaan. Waxaa wehelinaya culammada heer deegaan, sheekheenni, imaamkeenni masaajidka, guddoomiyihii masjida caalaha maamulka magaalada togo jaale ayaa isaguna wehelinaya. Sheekhaasina wuxuu nagu dari doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo diinteennu arrintaasi waxa ay ka qabto, ayuu hadduu ilaahay yidhaahdo nagu darayaa. Marka waxaan leeyahay saddexda xaaleeg, waxaa la yidhi marka koowaad jahannam uu gelayaa, marka labaad wuu ku waarayaa, marka saddexaad ilaahay waa u cadhaysan, marka afraad waa weliba lacnad baa ku dhacaysa. taasa ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. addoonkan ninka muminka dila al-shabaabna waxaynu ognahay ka darajo la siiyaa inteena guriga ku jirta ee iminka islaamnimo iyo inaynu diintan islaamka isku sheegno isugu timid ka isku qarxiyaa daraja ku helaya. kaasa lilaya uu shahiid shahiidkii islaamku u galay isagii laftiisiina isqarxi dadkii muslimiinta ee halkan isugu yimid ee masaajidka isugu yimid ee ciidda isugu yimid ee jumcadda isugu yimid ayuu qarxinayaa. boqolaalkaasu nafta ka qaadaya wuxuu leeyahay kii ka haray shahiid buu ku dhintay. rasuulkeennuna muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninku maalinta qiyaamaha shayga uu isku dilay uunbu ku cadaabnaan. ninka sun naftiisa ku halaagay maalinta qiyaamaha jahannamo dhexdeeda suntii unbuu ka kaban doonaa, ka seef isku dilay seeftii unbuu isku googoyin doonaa, ka xabad isku dhuftay xabadii unbuu qiyaamaha dhexdeeda isla dhici doonaa jahannamo dhexdeeda. haddaba waxa weeyaan culammada ay noo dhammaysay sheekha, ay noo dhammeeyey xoghayaha guud ee majlis raclaha heer deegaan. waxaa xafiisku u kala baxay 7 gobol oo hal mar ah. 7 gobol gobolka Faahfaahin iyo Jarar baan anagu ku qorayn tiimka iyaga Faahfaahin iyo Jarar, qolo kale Shabeelle iyo Qorrixay iyo Doolo, qolo kalena Liibaan iyo Afdheer. 7 gobol ee ugu muhiimsan ee xaggan maaragtay xuduudda ah baa hal mar loo baxay. 4 gobol baa dhiman deegaankeenna, afartaana waa afarta gudaha inta badan city oo xaggan naga iyo Erar iyo Nagob iyo Daawo oo iyaduna maaragtay waxoogaa fog oo xagga Kenya ah. intaana in loo soo laabto sida maayirku sheegay, ujeeddada ugu muhiimsan annagu u soo baxnay waxay ahayd waxaad ogeydeen muddo yar ka hor inay weerar inagu soo bilaabeen nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo magacooda oo shabaha khawaarijtii Sayid Cali dishay, nimankii Cuhmaan iyo Cali oo khulafadii nebiga ahaa dilay. kuwa shabaha ayaa deegaankeenna soo hunguriyeeyey inay dhibaato ku sameeyaan xasiloonida iyo horumarkii iyo nabadgelyada aynu helay 4 sano ee isbeddelka kadib, iyaga oo diidan inaynu dhaagaranaya. waa qof shaqadii nabadgelyada qabtay wey, hadday inan tahay iyo hadday inan tahayba inaan dareen gaara yeelano qofkan kusoo agmaray ama aqalka
kaakiraysanaya ama kuu yimid muxuu ka shaqaynaya inaan dhammaanteen ka foojignaano oo aynu taa qaadanno inaguma dhex gaban karo awalbana inaguma dhex gaban karayn laakiin inaan dareenkeenna kordhinno si aan laynoo soo dhex gelin weeyaan wacyigelinta laynoogu yimid waan uga digtoonayn iminkana waxaan ballan qaadaynaa inaan sii xoojino dareenkayaga foojignaantayada inuu qof kastaaba noqdo sakuurati nabadsugid inuu noqdo hooyo aabo oday suldaan maamul inaanu dhammaantayo qof walba uu sirdoo noqdo ayuunbaan dad ee bulshada iyo annagana faahya qaba ku adkaynayaa shaqaan hayno maamul iyo shacaba aynu gacmaha isku haysano aynu ka wada shaqayno baraarintii xagga culimada ayaa maanta heer deegaan inoo yimaadeen oo ay aad inoogu balbalaadhiyeen oo diinta aad inoogu faahfaahiyeen kolay waan garanannaa inayna ahayn qolada sheeganasa inayna culimo iyo diin ayna shaqo ku lahayn kolay waan ka wada dhegsannay waana ogsoonnay laakiin waa baraarujin way ku mahadsan yihiin baan lahay intay baraarujiyeen sida faahfaahsan ay uga hadleen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kolay haddaan maamulka magaalada togo jaale ka yar habeedlo macnaha siday iskugu xidhan yihiin iyo qorshaya uga leeyihiin iyo siday iskugu duuban yihiin waxa weeyaan magaalada keliya ee culimo iyo salaadiin iyo oday dhaqameed iyo maamul iyo haweenba isku duuban meel la uga soo wada jeeda nabadgelyada siday u horumari lahayd siday nabadgelyadeeda loo ilaalin lahaa intaba ay haween iyo culimiya ka ugu sarreeya ka ugu hooseeyaba hal muhiim hal qorshe ka wada leeyihiin weeyaan khadar cabdi cabdilaahi televishinka caalamiga Baddacas24TV maamul magaaleedka togo jaale shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile si aad uga mid noqoto guuleystayaasha abaalmarinta raac tallaabooyinkan ku shubo $100 ku hadal ama internet data macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama taleefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 9-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeega eDahab ugu dambaynna markasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado waa markasta oo guushaadu dhaweeto wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel